سياسي محمود فارح ورسم الروش او كم اذا سياسيين تلاليرا ده هي قبل كان او دلال او مان تا مر آن وحكوي ديني اركتي دي ساكو آدان سيدا او اركو ديبلوغيس تا دورشوين كا غولها وكيلة دا سومال لان اسلام رهان تاسين بدود دلوكر ليي ايا سياسيغا او امور تاسي تفاصيل ليرا ده كمحنايا waxa uu yiri muddo kordhinta sideedaba ayaynda waxa ka hadlaya qodobka 24aad ee dastuurka muddada xilka iyo xilliga doorashada firqada mataqanaay saddexaad ee qodobkaasi waxay sheegaysaa hadii doorashada golaha wakiilada ku qabsoomi weedo duruufo adag awgeed golahi hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhamaanayso duruuftaasi hadaba isla qodobkaasi saddexaad ila isla qodobkaasi saddexaad baa wuxuu sheegayaa ma waxaan jeeda firqada saddexaad ee ayin qodobka 24aad waxay sheegaysaa duruufaha adag waxay yihiin duruufaha adag waxa weeyaan waxa ugu horeeya dagaal baahsan ee xasuuni darro gudaha ah iyo aafada dabiici ah aan saddexdaasiba aan sheegaynaa uu sharcigu sheegayaba mid ka jira maanta Soomaaliland ma jirto dagaal baahsan kama jiro xasuuni darro gudhiina ma jirto aafada dabiiciina ma jirto marka kororsiimadani anigu ahaan waxaan arkay inaanay waafaqsanayeen ma taqanaay dastuurka duruufi u jeedeeyay doorasho ma taqanaay ku dhici waayay taas markaan isleeyahay waxa weey waa qalad taas ma sharciyan sax ma dabaan xaal dhex galo duruufaha sheegaysu waxa kamid ahaa dagaalo iyo xasilooni darro hadaba Soomaaliland markaa leego gobolada bariga iyo galbeedkaba ama awdan iyo sanaagba gobolka sanaag waxa joogan jabhada oo ciidanka qaranka Soomaaliland ka tirsan jiray oo Colonel Caara la yiraahdo halkan galbeedkan waxa ka jira Sultan Abubakar Cilmi Wabar oo isagu baxay sanadkii 2014 ilaa maanta duurka ku jira arintaas oo lama oran karo waa dagaalo iyo xasilooni darro Soomaaliland ku deegay ka jira ee waxa la yiraahdo horta waxa baaxadiisa la yiraahdo imka dagaal baahsan ma kale leeyahay maanta dagaal baahsan Soomaaliland gudaha ka jiray ma jirto xagga xasilooni darrada oo kale dowma malanaya maanta Soomaaliland meel aan qof ku dee una tagi karin oo xasilooni darri darteeda uu dee uga baaqan karo laakiin way jiraan oo dee jabhadaasi taa wabar iyo tan kale caarabada way jiraan laakiin waxay nabadgelyada ma taqanaay dee guud ay ku hayaan oo dee doorasho loo baajin karaayo ma jirto oo aanu taasi waxa la yimaa wuxuu maaha wax kana xuduuduba xagga shaga jooga sala sheego ninka kana buur buu fuushan yahay marka uma maleynayo doorasho hadii laga hadlayo taasi doorasho uu qabsoon weeyday kama muuqato ma muuqato taasi hadii nade labada nimba qoriyay ku hubaysay waana qayb hubku markaa la waa qayb kamid ah xasilooni darrada iyo nabadgelyada darrada ma taas aad leedahay sabab ma noqon karto inta doorashooyinka dib loo dhigo anigu haa waayo de waxa la yeegaa horta xasiloonida marka laga hadlayo iyo nabadgelyadu waxa la yeegaa intay ka noqonaysa intan jabadan ninkan buurta fuushan iyo ninkan kale wabar wax badan ay ka noqon karaan haddana joognaan ka hadlaynaa mustaqbalka aanu kama hadlayo laakiin maanta labaduba awoodo ay nabadgelyada khalkhal ku gelin karaan oo kaliya fikirtay la imkay ila doorashooyin la qabo waayaan markay ونحكي دي تي في على ميجا ستار بورما